qorlugu oo ka tirsan gobolka buhoole waxay maanta taageerayaasha xisb al-xaakim ka talada dalka ayay kulmiye ka sameeyeen barnaamijyada waaweyn kuwaas oo ay ku dhawaad tusanayaan cidooda taageero ay ku leeyihiin degmada qorlugu ee gobolka buhoole taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka buhoole waxa kala qayb galay siyaasiga weyn Cabdirashiid Maxamuud Riiraac maamulka xildhibaanka ka tirsan golaha deegaanka Buuhoole maayirka degmada Qorlugud maayirka xigeenka degmada Buuhoole sidoo kale gudoomiyaha kamiinka doorashada ee gobolka Buuhoole Cabdi Baasid Maxamed Gaane waxaan halkaasii dhamaanba mas'uuliyiinta kala duwan ee halkaasii ka hadlay ay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Qorlugud iyo guud ahaan gobolka Buuhoole ku booriyeen inay codkooda ugu heliyaan difaaca qaranka isla markaasina ay codkooda ku hubsadaan musharaxiinta xisbiga kulmiye ee hormuudka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saajin ولكن هناك
أنا بور ما يك مرض ما يسكو عن ترى لكن مرض ما يبكو عن ترى مقالك من قوة الله مقال مقالك ما قرونها لا هوينكا قرب لا هوينكا قرونها لا اللي يرى وضياشا وغاشا وحقرتها مرة ما الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت وحيل موجين البلد إيه طلع كم حريين؟ أبى الله وياه، أبى الله وياه.